wardeg dagadaawadayaal dagaal maqribnimadii caawa bilowday ayaa weli ka socdo gudaha magaalada gaalkacayo laba beelood oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaano ka baxsan magaalada gaalkacayo dagaalo maryo dhiigle la kala furtayna uu dhex maray ayaa bartamaha magaalada ka bilaabay maqribnimadii caawa gurmadkii ciidanka iyo hubkii loo daadguraynahayay jiidaha hore ee maalmihii ugu dambeeyey ay dagaaladu ka dhacayeen ayaa iyagii un iska horjeedsaday labada beelood ee kor ku dagaalamayeyna galbeedka gobolka mudug ku dagaalamayeyna magaaladan ay degan yihiin oo labaduba awood ku leeyihiin foodaa la istaray maqribnimadii dagaal bilowday iyadoo weliba dadku aysan iska dhaadaynin dadkii iska kabaraweysanayay ee magaalada micnaha ka dhex shaqaysanayay iyo dadkii magaalada iska dhex joogayba jugta hubka culusun bay ka warheleen iyo bartamaha magaalada oo ay ka qaraxday welina dagaalku waa socdaa oo gudaha magaalada ayuu ka socdaa hubka culus bay isku adeegsanayaan dhimasho badan iyo dhaawac ayaa jira dagaalkuna weli waa sii socdaa waa dul istaagi doonaa labada beelood ee halkan ku dhex dagaalamaya dhahna magaalada gaalkacayo ku dhex dagaalamaya asbuucyadii lasoo dhaafay ilaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysayna dagaaladu ay dhex marayeen ayaan halkan ku iftiimin doonaa hadduu alla idmo waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa labada maamul ee galmudug iyo sidoo kaleeto puntland dagaaladan dhowr jeer baa wafti bay u direen asbuucyadii lasoo dhaafay wafti heer wasiiray labada maamul u direen xaggee ayay ku dambeeyeen maxaa dagaalkan soo celcelinaya yaa ka dambeeya yaa khalad kale dhulki laysku haystay labada beelood ay isku haystaan yaa degi jiray iyadana waan iftiimin doonaa soo dhawaada muuqaalka like saara fogeeya meel dheer ka tuura idinkana insha allahu tacaala baaqana soo diro dee ummadda ilaahay inuu ilaahay kala qaboojiyo aynu ku bilowne dagaal maqribnimadii caawa bilowday ayaa ka socdo gudaha magaalada gaalkacayo laba maleeshiyo beeleed ayaa ku dhex dagaalamayo gudaha magaalada labadan maleeshiyo beeleed intayna dul istaagin khasaaraha magaaladii hadda dagaalka iyo halka uu ka socdo iyo xaafadaha uu ka socdo labadan maleeshiyo beeleed asbuucyadii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay mooyeene daraadu laba maalin ka hor iyo sanadkii lasoo dhaafayba dagaalo ayaa ku dhex marayay deegaanada jicboor maygaagta ilaa iyo dhulkaas oo dhan ee galbeedka gobolka mudug dagaalo maryo dhiigle la kala furtay oon waxba la ysku reeban ayaa halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu dambeeyey oo hadda laba maalin ka hor dhacay 20 bay iska dileen tira intaasi 3 jubbaarkeedna waa ay ku dhaawacmeen waxaa kasii horreeyay dagaal bil ka hor dhacay oo iyadana 50 qof hal maalin ay iska dileen welina murankii iyo wixii lagu dagaalamayey ee labada beelood u dhexeeyay weli waa taagan iyo xal lagama gaadhin dagaalkii marka halkaa ka socday maalmo ka horna ka dhacay maygaagta iyo alkaa iyo jicboor iyo aagaasi ka dhacay waxa uu sababay in bartamaha magaalada gaalkacayo uu ka qarxo oo halkaasi ay ku dagaalamaan bartamaha magaalada ayuu hadda ka socdaa dagaalkan wuxuu bilowday maqribnimadii caawa labada maleeshiyo dee halkaa ubaa la isku arkay iyadoo dee hub urursigiina uu ka socday magaalada labada dhaawacee labada dhinacba magaalada la keenayay intooda badan dee bartamihii magaalada ayuu ka bilowday magaaladana waa wada degan yihiin ku darsadee labada beelood ee dagaalamaya waana labada beelood ee magaalada ku xoogan weye gaalkacayo markii la fiiriyo populationka bartamihii magaalada ayay baashu ka bilaabatay marka gigtaa la iska geliyey inta la xaqiijiyey laba qof ayaa goordhow lai sheegay inay hadda ay dhimashadu marayso walow aan si rasmiya loo ogaan karin oo dee hubkan meelo kaluu ku dhacayaa oo labadan maleeshiyaba ka baxsan dad shacabuu ku dhici karaa cid ururisay oo hadda gurmad gashay oo durba hadda ku guulaysatay inay magaalada ururisana oo ay meel walba tagtana ma jiro labada dhinacna xidhiir fiican oo hadda dhex maray oo ilaa iyo hadda shacabku isbay dhexgelin waana habeen xilli maqribahoo dukaamadii la cidcidayo wixii becshiradii waxa weye dadku kala dheelmanayaanna way ahayd kala carar baa la galay hubkuna dee markii la isku adeegsado dee xabaddu waxaa laga yaabaa meel fog oo meesha lagu dagaalamayaba ka baxsan inay wax ka dijaan suurtagal ah laba qof baa laakiin hadda si hordhaca la ii xaqiijiyey goobjoogo ku sugan gudaha magaalada oo aan wacayna wuxuu yidhi war bahashi bahal baa nagu socotee telefonka iga jar buu yidhi dib baan kaa soo wici doonaaye telefonka iga jar buu yidhi weli marka hadda iguma soo celinin iyadana ku kale oo aan la xidhiiday wuxuu yidhi meeshay wax ka dhacayaan waan ka dheerahay laakiin telefomaan diray laba qof baa la ii xaqiijiyey buu yidhi inay hadda dhimashadu ay marayso si kastaba dagaal baa hadda ka socdo gudaha magaalada labada beelood baad sugaysaane meesha ku dagaalamaya intaa maan raacinaa mise waan iska daynaa war iyo xaal waa laba beelood oo soomaaliyeed galbeedka mudug bay isku dagaalamahayeen asbuucyadii lasoo dhilaa sanadkii lasoo dhaafay baan dhahne
laba maalin ka hor buu dagaal halkaa ku dhex maray labada maamul ee galmudug iyo puntlandna waxay isku dayeen inay xaliyaan xalna lagama gaadhin ilaa iyo hadda colaadda halkaasi ka taagan laguma guulaysanin in lasoo afjaro waa colaad u muuqato in siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan oo labada maamul labada dhinacba kasoo kala jeeda ay ka dambeeyaan waa suurtagal waxaa sidoo kaleeto arrintan lagu eedeynaya nin madaxweynaha galmudug u taagan oo la yidhaahdo liibaan shuruq gaalkacyana kasoo jeeda hub meeshana hub culus iyo ciidanba ku haysta inuu bahasha isagu karkarinayaa lagu eedeeyey waa sida odayaasha deegaankaasi qaybo kamida ay qabaan dadka deegaankuna ay xaqiijiyeen ee ay dhaheen ninkaasaa bahasha hurinaya si kastaba colaadan halkaasi kusoo noqotay ayaa weli taagan waxayna saameyn ku yeelatay oo hadda loo soo daadegay magaaladii gaalkacayo ee la wada deganaa kadib markii lagu kala adkaan waayey dagaalkii baadiyaha iyo tuulooyinkii kore ka socday aagga maygaagta iyo sidoo kaleeto jecboor oo dagaalkoodu ay soo noqdeen dagaaladan ereyadaasi ka taagan lahaansho dhuleed ayay ku salaysan tahay labadan beeloodna markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad toona maaha muddada sanadka in ka badan 5 jeer ayay isfara saareen oo dad aada u tiro badan ay iskaga dileen dagaalkii ugu dhimashada yaraa waxaa la ii xaqiijiyey inay 10 qof ay halkaasi ku geeriyoodeen dhinaca maamulada galmudug iyo puntland wafuud kala duwan bay u kala direen marar kala duwan oo heer wasiire ah waxaa la iskugu tegay deegaankaasi jecboor maygaagta iyo aaggii lagu dagaalamayay kuma aysan guulaysanin inay nabad kusoo gebagabeeyaan oo beelahaasi heshiis ay kala dhex dhigaan ilaa iyo haddana wuxuu sababayba inay heshiis la dhex dhiga iska daaye in magaalada gaalkacayo caawa laga qaxayo oo waxa weeye kala cararaay ay taagan tahay oo madaafiicdu ay ku dhacayso waxa weeye meel walba oo magaalada ka mid a xaaladdu weli way cakiran tahay qaxya barakac baa ka socda dhowr qof sidaa horey baydu kula wadaagay waan wacay war carar baa nahay sug bay dhaheen carar baa nahay carruurtii baa gacmaha la haystaa oo lala sii cararaya dagaalkuna waxaa la sheegay in daqiiqada ka dambaysa uu sii xoogeysanayo oo dhinacyadu ay gurmad helayaan waxayna u muuqataa in maadaama lagu kala bixi waayo banaanka kore ee magaalada ay doonahayaan labadan maleeshiyo inay ku kala baxaan gudaha magaalada gaalkacayo oo ay wada degan yihiin magaalada gaalkacayo waa magaalo u dhaxaysa labada maamul ee galmudug iyo sidoo kaleeto puntland waayihii dambena heshiis labada maamulo ayaa laga gaadhay oo dagaalada duleedyadeeda ka socda wax saameyna kuma in lahayn gudaha magaaladu ganacsigu caadigiisa ayuu ahaa bulshadu way isdhexgelaysay labada maamul ka kala tirsan waa la kala ganacsanayay wax colaado weyn oo magaalada gaalkacayo ka taagnaa ma jirin balse waxaad moodaa inay hadda ay u soo dhaadhacday colaadii ka socotay duleedka magaalada gudaha magaalada loo soo dhaadhiciyey oo maleeshiyadu hadda uu yahay bilow dagaalkan hadda caawa ka socda waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alla idmo